وزير كحوين كوزارة كاشاديك حكومة فدرالك الصومالية عبد الفتاح قاسم وكهلي حالة ودن كوكجرة ايا شيغي ان ميلب بدن وكميتا دالكا اي كجران امني درو بسوغان تصالوين كلا دقن اسو خاطي قبلد اي كميديهين شابيلد هوسي شابيلد دحا ايو جبوينكا وزير كايا دنك كلا شاعي ان وحول باي كتيرسيين امنيغا بسوغان دنك كلا شاعي ان دفاعي ذي امنيغا كلا دقن اشوين ايو دحيسو dal xiisada waxa kamid ah xeebaha yadaha wadalkeena hadda caanka uu ku yahay sida cadal warshiiq muxuu aha marka dhankaasi aad boosaaso jazeera meelaha soo dhana waxa kamid ah dal xiisada oo xeebaha waxa wayan kamid yihiin waxa laakiin ilaahay anaga uu nasiyo noo dheer meel ay marajal bahreen ay iltaqiyaan baynahuma barzaqun la yaqiyaan oo sida goobayn oo kala cidii booqata booqatay ama aragtay meel aad iyo aad u qurux badan oo biyaha macaan iyo biyaha dhanaan isaga darsamaan haddana midna midka kale waxa way aanu ku darsameynin marka waa nimca ilaahay cidii aad marka dhankaas iyo jubaland ama kismaayo aaday ayaa arki karto 13 km u jirta marka dalxiisadaas oo dhan ujeedka wuxuu yahay dadka inay maskaxdooda qaar waxa jiro cibra qaadasho waxa weeyaan loo tago ayaa jiro meel qaarkood oo burbursan oo sidoodii waxa weeyaan loo daayay taariikhi waxa way kula hadda anaga meelo fara badan oo taariikh ah jirto hadda waxa ugu horeeya muxuu aha ex baarlamaan oo daljirka daasoon hadda ku yaalo meelaha taariikhiga ayay kamid tahay oo style-ka waxa weeyaan ee u dhisan tahay markaad aragto meelaha kalena waxa weeyaan sida xawataako kale dhagaxtuur oo kale waa meelo ayagana sidoo kale masajid sayid barqash oo kale meelo waxa weeyaan dalxiiso fara badan waa leenahay laakiin dalxiis sidii sabasiidu wasiirka amniga walaalkay farxaan uu sheegay wasiir dawladda amniga uu sheegay baa waxay u baahan tahay amni ayay u baahan tahay amniga markii laga hadlay amniga ee difaacana waa kala labo amniga waxay quseysaa waxyaabaha gudaha dalka ka jira ayaa quseysaa laakiin difaaca waa difaaca xuduudaha dalka oo dhan bad cir iyo dhul intaas oo dhan ayaa waxa isugu jirta wadankeena xaalad exceptional ayuu ku jiraa xalayna dad wadaagii aan ka qayb galay barnaamijkii falanqaynta ee TV-ga qarankana waxa way ka sheegay Soomaalida iyo dhalinyarada guud ahaan maskaxdooda ciidana kuma jirto haddeertan in dib loo laabto xanuunadii la soo dhaafay in dib loogu laabto cid rabta ma jirto 2022 marayna waa sii soconayna 2023 bas aanu sii soconayna gadaal waxa weeyaan uma soo laabaneyno Maxamuud Aad Raadiyaha Television City Jawaar